caafimaadku waa mid ka mid a tiirarka asaasiga ee baahiyaha bulshada. Hirgelinta goobo caafimaadku waa soo loogu adeego bulshaduna waxay lafdhabar u tahay badqabka caafimaad ee bulshada rayidka qaybaheeda kala duwan. Halkani waa cisbitaalka guud ee magaalada Burco, sidoo kalena cisbitaalka ugu weyn gobollada bariga Somaliland, kaasoo bixiya adeegyada caafimaad ee bulshada u baahan tahay, waxaana ka faa'iidaysta dad iyoga gobollada Togdheer, Sool, Sanaag iyo sidoo kaleeto qaybo ka mid a bulshada deegaanada ismaamulka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Agaasimaha cisbitaalka guud ee Burco Dr Cabdi Suud Ibraahin oo xafiiskiisa aanu ku booqanay ayaan wax ka weydiinay cisbitaalkan Burco adeegyadiisa iyo sidoo kaleeto shaqada uu bulshada u hayo. Cisbitaalkan waa cisbitaalka u weyn in dhammaan gobollada bariga Soomaaliland. Cisbitaalkanna waxa usoo adeeg doontaa dhammaan gobollada bariga Soomaaliland ee sida Togdheer, Sool, Sanaag iyo qaybo ka mid a gobolka Saaxil iyo sidoo kale qaybo ka mid a dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya aanu jaarkanay. Runtii waxay bixiyaa adeega guud ee cisbitaaladu bixiyaan ee loo yaqaano secondary health care oo dhan buu bixiyaa, hadday tahay qalliinadii, daaweyntii xagga maskaxda, daaweyntii kale, daaweynta xanuunada tiibeda, qalliinadii kala duwanaa sida qalliinada guud, qalliinada lafaha, adeegyadaas oo dhan buu bixiyaa. Marka waa cisbitaalka ugu weyn gobollada bariga. Dhammaan adeegyadaas oo dhanna qaybo ka mida waxaan ku bixinaa si bilaasha, sida adeega caruurta, adeega dadka maskaxda ka xanuunsanaya ee qaybtan maandhaya loo yaqaano, daweeya cuntaba waa la siiyaa, iyo dhammaan dadkan xanuunada tiibida ka caawin biyagana dawooyinka iyo cuntada kuwa bukaantiifkaba waa la siiyaa. Caruurta bilaa nafaqada oo kalena iyadana adeegyada loo bixiyo dhanna waa bilaash. Marka cisbitaalku shaqadaas u hayaa qaranka Soomaaliland, gaar ahaan gobollada bariga Soomaaliland. Muddooyinkii ugu dambeeyey cisbitaalka guud ee Burco waxaa ka hana qaaday isbedello kala duwan, kuwaasoo la xidhiidha adeega caafimaad bixinta cisbitaalka iyo sidoo kaleeto horumarinta goobaha loogu adeegayo bulshada amaba dhismayaasha cisbitaalka, kuwaas oo ka dhigay cisbitaalka goob ku habboon ahaanshaha xarun caafimaad. Qaar ka mid a dhakhaatiirta iyo sidoo kaleeto shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala wararka cisbitaalka oo Star TV la hadlay ayaa ka waramay adeeg bixinta cisbitaalka isbedelka maamul ee ku yimi, iyagoona tilmaamay inuu ahaa mid ee bulshadu baahnayda. Runtii cisbitaalka guud ee Burco haddaan kaaga waramo guud ahaan isbedel ku yimi waa isbedel ballaaran oo runtii bulshada dhamma ay ka markhaatikacayso. Isbedelka ballaaran oo ka kooban markaa in waxyaabo fara badan oo cisbitaalka uu tabiyey wax laga qabto, hadday tahay xagga dhismaha iyo waxa weeyaan infrastructure-ka, haddii ay tahay xagga waxa weeyaan human resource-ka ama shaqaalaynta dadka oo runtii aada loosoo kobciyey iyo dad fara badan oo xirfadlayaal oo lasoo geliyay cisbitaalka, haddii ay noqoto xagga nidaamka iyo maamulka iyo kala dambeynta cisbitaalka runtii halkii ugu wanaagsaneyd maraysa. Waxyaabahaas oo dhan baa runtii khaaladow iminka aada wax looga qabtay. Shay kastaana wuxuu u socdaa, kor buu socdaa, waxaan ilaahay rajeynaya inuu saa kor ugu socdo. Beeshamada qalliimada ifrib operation waa lagu sameeyaa, dhakhaatiir kala duwan ba jira ayaa jooga oo ka howlgala, oo Soomaali iyo cadaanba leh ayaa jooga shaqada ka qabta. Marka qalliimada majority of them waxay operationada waaweyn kuwa minorka qayb kasta oo operation walo cisbitaalka. Cisbitaalka muddooyinka ugu dambeeyey isbedel ku yimi, to wax la arki karo aad iyo aad loo arki karo ayaa isbedel weyn baa ku yimi, sida shaqaalaha, dhismayaasha, qalabka maxay tolayaan shaqaynayo ee qaybta operation theaterka, haddii shilaadhir, haddii wixii kale maxay tolay qalab ee loo baahan yahay looga baahan yahay ay yihiin oo wax walba waa afaleebal weeye. Beeshinada iyo sida imka dadku ay shaqadiisii u socotaa maaha shaqaan hore u arki jirnay. Isbedel badan baa ku dhacay cisbitaalka oo agaasimuhu kow ka yahay inuu cisbitaalku isbedelo. Cisbitaalkii dhismo badani ka socdo iska wada bedelay, muxuu ahaa shaqaalihii waarka ka shaqaynaya ama cisbitaalka dhan ka shaqaynayay oo 72 ama 28 lacagtoodiigaan ugeen ay ugu dhacay saasaadka. Xaaladii waararka dhan oo isbedeshay, hadday beeshinada tahay, hadday kor u qaadida waararka tahay, hadday goobo badan oo lagu soo kordhiyo dhismo ay tahay, sida qaybaha in keliyaha oo kale. Waxdan aan qaabisanahay waxa weeye X-ray ama rajos ay dadku yaqaanaan, waxa weeye sawirkii weeye sawirkii kolley dadku dee shaqadu sidii hore aad bay uga badan tahay. Isbitaalku si fiican buu imika u shaqeeyaa. Beryahan dambe dhakhtarkii la feewarto bedhiga habaa jooga. Gobollada bariga oo dhan ayay dee dadku ka yimaadaan. Waa isbitaalka dee gobollada bari isbitaalkani dadku si fiican baa loogu shaqeeyaa, shaqaduna si fiican bay socotaa. Mushaarkaygana
bishakoodeeda ama dhowri labaatankeeda waanu helnaa. Waxaan ahay incharge-ka ama heerka qaybta Shaybaarka ee gobolka Togdheer. Halkan waxaanu intii hore isbitaalka uu joogay Gaasma Cusub ee Cabdi Suud Ibrahim, runtii isbitaalka horumar weyn baa ku yimid dhammaan qaybihii soo kale. Tusaale ahaan, haddii aan halkan joogaan ka hadlo kale qaybta Shaybaarka isbitaalka, runtii intii Gaasma uu joogay isbeddel weyn oo la mahadiyo ayaa ka dhacay, isbeddelkaasoo ah xaggii qalabka mashiinada. Kuwani waa qaar ka mid ah bulshada kala duwan ee ka faa'iideysata adeegyada isbitaalka. Telefishinka Star ay kula hadleen gudaha isbitaalka guud ee magaalada Burco, waxaanay ka warameen hanaanka loogu adeegayo sidoo kale isbitaalkani kala duwan ee ku yimid isbitaalka Burco. Anigu halkan inanta yar ku haystaa muddo shan ishaab ay ku jirtay, shaqaalaha isbitaalka lagama sheekeyn karo si ay noogu shaqeeyeen. Saddexda shiftiba waa la soo galaa, nadaafadiisa waad aragtaa, isbitaalka waad aragtaa horumarkiisa. Waxaana waxa uu sababa dee Agaasimaha Cusub ee imika yimi iyo maamulka meesha jooga. Anigu dhakhtarkan waxaan garanayaa intii aan maamulkan cusub aanu iman ayaan imi dhowr jeer. Waxaan imi waxaan ka waayey kaanoole, ayaan ka waayey balaadka iyo quruxda iyo nadaafkaana muulahayn. Balaadkan iyo waxaan iyo quruxdani waa wax dhow, laakiin wax qabad baan ka hadlayaa adiga caafimaadkan ka hadlaya. Aad buu fiican yahay, boqolkiiba sagaashan buu fiican yahay. Dhinaca qalab aan kale dee ehelkoon dhakhtarka ma walba keenaa dhakhtarku imakaya markii hore dee nin dhintii nin walbisu yahay waad aragtaa quruxdiisa. Saacadoon nimaadnaaba kowd ha noqota ma dulka noqotee dhakhaatiirto diyaara u nimaadna, neersto diyaaraa joogta, kalkaaliyaasho diyaaraa jooga, saacaddii walba wax laguga qabanaya dee dhakhtarka nuulkiisa waad aragtaa. Isbitaalka guud ee magaalada Burco ayaa waqti xaadirkan ah mid kasbaday kalsoonida shacabka kala duwan ee ku nool gobollada bariga Soomaaliland marka loo eego adeegyada kala duwan ee caafimaad uu bixiyo isbitaalku. Waa Khalid Bakayle iyo Cadnaan Ismaaciil Ducaale, wararka fogaan aragga xorta ee Star TV gudaha isbitaalka guud ee magaalada Burco.